saaki dareenka aan wadno oo aragnay idinla wadaagno waa mid aan soo aragnay dhibkiisa, waa mid aan meelihii aan tagnay qofkii taga oo beer jilicsanay isagoo ilaahay ka imanaya shaqsi kula mid ah oo ehelka ah islaam ah soomaali ah kula degan gobolka midug oo qadar aan macno lahayn u dhimanaya. Adnaa rabtid inaad soo quraacsid qadaysid cashaysid lala xabo sambuusa bareega iska cuntid waxay noqonaysaa islaanimada xataa waa ka fogtay, islaanimada xataa waa ka fogtay. Waxaan markan ka codsanaynaa inaan la wadaagno walaalaheen dhibkaaga, inaan la damqanno oo quraacdii la cuni jiray jadwal inta qof walbaa dejiyo saddex maalmood iyo laba maalmood, hadda heesadaasoo jadwal laguma galo marbaayrusha la galaa mars darbiga guriga inta ku dhejisaaasda cashaha quraacno qadaha cashaha ku qor, quraacda lacagteedii ee lagu siinayay maya ku qor, halkaa dhuuntaas qabo saddex xabo sambuuska haydiyo galaaska biyaha meel ku rid. Waxay taraysaa qoys dhan bay taraysaa intaas wax, qoys dhan bay taraysaa, dadaan biyo haysan cunto haysan xoolihii ay ku baxsanahayeen gedmayn, haddii la qalo aan la cuni karin aana lahayn ay runtii haddaan damco sida guddoomiyaha meel aan uga sheekeeyo dadka waxaan dadka ugu nugul oo ugu barjacsan waa dareenkayga isbedelay marar inaan saa ugu sheeko. Qofa dareen buu leeyay biniaadamka, ma jecli inaan waxyaalaha aan soo arkay marka ii sawirmaan baan keligii marmar iska calo xumaadaa.